ورقد فؤاد ياسين وصو صاري هو ما اركيس فرماجي اسغو كو صاف سيسن مدبا مسب دبما وحرمنا عشر كاسي ان ان غلنو هدي سن دب هاي المحلو نجيد هدي دبت هاي سببته وام حي الان فؤاد ياسين سببته ما اوسن شيغن ولو warqadaasi aan ka cudur daartay hadaan ahay macallinka lugeeya oo aan ma arkaysay macnaheeda waqtiga haadirkan kama hadlaya aan dhahay codka xogo haduu gaaban yahay iska dulqaato buuq u jiro laakiin shacab weynahaygi Soomaaliyeed may iyo maxaa meel walba ay joogan ayaa fariimahooda kumanaan noqday waad u jeedaan waxay yiraahdeen macallinka lugeeyo warqadan waa inaan la xanoo saartaa caawaday u daran tahay sista avocado one more maabi avocado kale maabi sa yes okay two macallinka lugeeyo waxay yiraahdeen caawada xaaladdu way culus tahay xataa life inaan soo galo ma rabin wallahi yaa yaa فيرس كولا صوبي لا بي اوريدي فيرس كان هذا هو فيرس كو علوس يا هو معلنا وحالو يقولوا باشان لحسان وحول بكو قالت مركا شعب كي واكا فري مهودا والله كل سقال بقول يسديتنا نجدا كون كل دواه اصوع تنتهد فرقدان انت يصوب عليك تليفون كي يصدن يكو ضمبين كل دواه كن qofood waxay leeyihiin cawada waa habeenkii lagu kala bixi lahaa habeenkii kala baxnaa warqadan laxansaaridda caawa warqadan waxay ku xiran tahay suxufi Soomaaliyeed oo wax baaraya inaad tahay inaad ma arkaysay macnihi aadan ahayn labadaasaan kaa rabna ummadda Soomaaliyeed u sharax maadaama ay sidaasi tahay marka soo uruura soo dhawaada warqadaasi marka intaanan laxanka saarin diiwaan u dhiganaynaa isla hadda live kana idinku sheegaa codsigiina waan yeelay dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaal haw you're right naga gaabi baashaas dhageystayaasha iyo daawad marka laakiin laba war oo kalaan ka hormarinaya labada war oo kale oo aan ka hormarinaya waxa weeye horta villa Soomaaliya hadda xaalad ba ka taagan xaaladda villa Soomaaliya hadda ka taagan waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe ciidamo ayaa la dul geeyay warkan isaga idaacadaha idin ma sheegayaan hadda way now Xasan Sheekh Maxamuud ba ciidamo dul geeyay ciidamadaasi waxa la yiri saaxiibow Itoobiya taageersan tahay xildhibaanadii Itoobiya taageeray baad macnii la jirtaa gudoomiye baarlamaanka tahay motion oo adiga aan kaa keenay oo konton xildhibaan oo Xasan Sheekh taageersan motionkaasi waad qabanaysaa maalinta biri ah oo adiga lagu ridaayo hadii aad diididna waa lagu dilayaa Ustaad Cusmaan wadadii uu maray shaati guduud walaalkiisi Huseenay xamar baa lagu dilay wadadii uu maray Madoobe dhuno wadadu maray caaw waxba looma reebin Aadan Madoobe dhacdadu waa hadday taagan tahay dhacdo mustaqbalka ma ahan dhacdo dhamaatay ma ahan hadda waay waxaa lagu yiri waxaa ku badbaadi kartaa kursiga aad ku fadhido oo gudoonka baarlamaanka ah iyo jagada ah yacni iyo ma arkaysa naftaada waa laba badbaado kursigaaga iyo naftaada waxay ku xiran tahay inaad idaacad timaadid isla markaasna aad macnihii caddaysid mowqifkaaga Itoobiya aad radisid dadka maylan ee hadlay gobolka Bakool ka hadlay Itoobiya ayaan rabnaa Masar marna yirina waa inaad radisaa waa in aad lafta gareen weerartaa waa la qasbay waa inaad tiraahdaa
نفط هذا يكون حيران تايب عليه ورطة آدم مدوبي حال كيس هذا واسداس وحبق قريد مايو شاك هذا ميل علوس بي مريسا عيدما ايال الدول ديجي يساقو عيدما هايستا موشن كاس نمد ديدي كرتيد علي رهاد دي عاد اس عدين ويدد بريتولي موشن كان واقبان كنتن حلمان با موشن كاكيني كرسي جيسي كرسي كان والاقاتورا كدبنا وكدلي نابعلي هدانا هوي حسن شيخ محمود بايريس داس حساب تقدر مركا هلمامن ايان دووي سربان كوشاقي مركي ادن مدوبي جسير وغيري حسن حلبان نظر شريف حسن ايو محمد ابو كر ايو حسن مركو لكل ماي مدحتويو ايكو كل مايين او حسن ويري دراويشتان شباب بيت طبنجر كدريهين وحان ربا انان ترتره و ادن مدوبي وحناق ايي وككع ايي ساسان ادن لو داقي لايف هدي انان ادن لو داقينا وحاي دي كرتان بين باشيق يسا معلن كاللوغا يو تي بي دبا جوكتا حسن شيخ محمود مركي مداراتك ودعاي حيل دبان ندو وي دواقين طبن كميت اه ايو كينا ادا عدا انت اوسان كينين لايف بان ادن لو داقي انيقا رنتان ادن شاقي نتيجة أنا وحي النقطتين هذا الكسيد أنا أجيك مو شيء ورقدي حسن وصو قريبة أخيان باش لكن ويقولوا لاتي ساعد كذب صبحي واتن أي سوتش وابين جلاي يحل دبان ندم ماركي سمعنيه ميسان كعروسلي مركا وري أنا كنت دالين تلفون هذا سو مجدان عوضا قفل بوحو دونيا ورقد داسي فهد ياسين وصوص عري محكمة اللغو كالبحا يدين والله يقارا وحي يسوق رين محكمة اللغو كالبحا يسوماليا ورك مركز سيدان او عسل هذا باشا اي كركريسو ومعالين كاللغاية عوضة هدي مستد والله مربين وحال يقول رساحيبو سحفني مدى هذا وكدقني هدي عوضة امد الصوماليا دو ورقدان فهد ياسين وجيدة ده رب ميان رب ماهن ما يستقالين فرماجي يساقو مسا اسم الدقالين معني حتى يستقالين سببتا حتى نو شاكتين سحفي صوماليات بانكو أقنصاني نايدين عوضة وهبين كي معني وريه صوماليات ونبا أنقن لهايد معني سردون نبا له يهبين كي أبنجري لهايد واحد مركسي دا سهرتا كسوة قلي دعدادا حتى تاقن حتى إن أنصو قران ربي وطن أنصو قري عوضة كهد لما أيو أنقو ما كما هذا إنه حالة دان ماركي سيادة فهد ياسين ورقد أولي لكن شعب كيان تحقلين إينا مركسي كستوية هاتبا حل دبان نضو واتي أي بنان كسو استاقين شلي طولي جلاي أو كوم مقع عونا إرقيقا ماركي سيادة قرقاركا أو حسن شيخ محمود أو مقع عابي شلي طولي مركي قوانكا يعني درينكا شعب وينها ميلان متلات طبق وموجيي يا هذا كورن سؤال يودينا معلن كلوغايو إيجا فرحي فادي فادي فرماجو مصاحبة هادك دقن هذيك وهلي ساوركاس أنا كسيناي وركاسي وكدر قيسا حقيقة دي سي ورك فادي ياسين يا فرماجو وركاداسي فاد وصو صاري سببتنا مش هيك أي وكوير أنا كو شيء أنا كو هاي عبصني لكن وقت يسي ورك يظهر عن صور دمايست ولا لي البدح ويناس سوماليا جلاي مرك يدرين كشعب كيسي ولم يتنقضي جقده وان كقادو يري جلاي قرمو هدلي شلايبو هدلي عوضنا جقدي ارقني مدو ولا كقادو ورطة جقده سي جقاد اوين او مهيما مبا هاين با وحيا هيد مشاردة يا بورشكا يا ململاتا معني نين قيبية جاكا داس اول بالله مكعبي جاكا بهدلن بيعي لكن وحن ربعين عن ماشي كعبدايو حسن شيخ محمود كوي هي صومالي مركوي وجدا حناق اديكو اقبتي يو جاكا الدولة لماذا الله يكالطا يعني ان منصب كالدولة لماذا قرنكس ومدى الصوماليات اي ودا لا داي هادكو ارستيت
اعتراضي سيدا أنا أقول ربي مدي ديها ضد كاجر ربي تانكو ده مثل هذا ما كنا بيسها أنا قاعدون ما إين قوة ديها أوكي جعدي واقعات مركز دولة دو محسن شيقة إسكالي معني وحي موجينا يسامي داسي دولة حمضة الدولة دان إن دولة صومالية أنا أهين يا حسن شيخ محمود إن عرديسي وسنكر سنكرين هذا كوران كده الله افتكرين مارك يسمعنيه انتو ما دحتو يد معني الله فريستي وكويري سيدا أن ربع داد ديد عيدا ما قطوي بان إذن أن كدل دجنايا من قبصنا يسمر كويرينا وهذا يعني كأجع قبصنا يا وما دحتو يدي صومالية guriga soo ka dhigtay yaan kaaga cabsanaaya shaqul mooryaanimadii muusasoodii Soomaarig Cabdi Qaydiid macni gurigiisii oo markii hoggaamiyay kooxeedada la tagay oo kale Xuseen Aydiid iyo noocaas u dhaqmay ninka la yiraado markayse Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan horta ku yaay uu cadeystay jilay markii uu macni cadeeyay mowqifkiisii مثل عبد النبطة شعب كنا ندرين نهاي النجم مصر يتوبيو استجاشن إن لكان الصومالية أو إنه قد دل دجال لمان شعب كصومالية دنا معنية دن وما أهن جارهان النجم ستيت كميلان معني النجم أن مثلنا ما أقولين شعب كنا ندرين نهاي مركو يري جلاي محاد شيء مركه وحاد شيء جقدي دوا كعقاتي وعي محامرك حسن عبد النور يحل دبانا ذا نلقو ايدينا اي او ديقل او مريف لها اي ميلا نوع والبالي معني هوي كوحطة جاقا ان هاينين انت اذا عادها سو استاقان اهدن بيلا يال وان سيدا لقا قادو وان سيدا لقا يالو واسلب براني سومان كو حسن شيخ محمود محود ديارينا يا هادا مرك ايدن اوغي عوضا ايقفا ايديستا اهدن مدوبي عيدن مالا دول ديقاي هادي أما هو كدلينا ورب ويا أما هو كدلينا كرسينا وكاكا دينا وكدلينا أما إثيوبيا معني الشعب كيجي مضل بنوا بين إذا عدى إمام مللية عاوة حتى أنقر الله ها كو حسن شيخ محمود ركبوا دري عوضة ومعني موريان ومقع الدولة دوتا حل دبان نضي شليتو لي حدلي حسن عبد النور وكجرو عبد الرشيد جلاي جيسيغا مايلان وكجرو مشروع ومايلان كسو جيدا وعيلبرد وقادين وكجرو عليهن قبله النظيفة وكجرتو ماركي وعندي لها ماركي سي قبدي محيي مقعي ايضا ايقا مقن قبدي دافات كسو جيدي زهور جيسيادا لما انتو محكمة الله صاحر حيرو محكمتنا هلا سوتها جا أيو يري حسن ضدو الدري سيلو حير حير يا مر الدمان مية الحير كرا حسن دوتا داهر أمين جيسو وفي دنك عناي حمر ضدان لينا وضدان قصنا دهاي هضدان الحيرين حسن شيخ محمود وربا إنه شرعي كلا وجاب كيس كلا صبحي موريان نماء وأديك سدو الدمان نضان معني محكمة دان سوتها جا خيانة قرن بي قلين إنه يرادو دونيا هذا نمكن لقى إتال بدنيا هاي واقع سيدوك لو حود دري محكمة دي سحنطة إن لفت قرين لصوحيرو محكمة دي لسوتها أولوغو إيضا يخائن الوضن تيرك اللي جيو أولو توكتو مشاقين أي سامر رياضة سيبالك ورن حسن شيخ محمود إساقا صومالي قلبيتكي لول صوماليات إساقا يري إتوبيو كتر سي حسن شيخ محمود isaga tikree bay dhaban noo keenay tikreega hadda Itoobiyaanka jooga hadda ma fahmaysaa marka isaga madaxtooyadana bun wateed kala cabay isagaana adisabo ku kuf ku faay awadu wuxuu soo dhajiyay lafta gareen waa la soo xiraaya maxkamada la soo taagaya khaayinul wadana lagu eedeynaya tiirkana waa la geynaya waa la tooganaya koow waa Xasan Sheekh Maxamuud awada dadku diray waay سيدوك عليه حل دمان عبد الرشيد جلاي يحل دمان سهور خضوات الك حل دمان إماش سو استاجينا وحير ودم بليال هلا صاحي الحرق محكمة ده هلا سو تاجو هنا اللي توبتو هل سؤالك ويدينا مك
xildhibaanadan garay ku hadleen waxay bay yiraahdeen war anagu masar uma codaynin masar iyo ethiopia isdagaashana dalkeena in la keeno macnaheedu dalka xuduudihiisa in la ilaawo ogolnahay laakiin dadkaasi shacabka iyagaa banaanbaxay dareenkoodana xaq bay u leeyihiin dastuurkaana ku fasaxay inuu qof banaanbaxo bal muuse suudi ee muuse biixi ayaaba addi sababo tegey filinkiisii badan dhiibay yidhi heshiisaan la galay ethiopia official macnihii dhul soomaaliyeed biyo soomaaliyeed aan heshiis kula galay ethiopia isagaaba dhahaye xasan hadduu run sheegaayo muuse biixi ma soo xiro mayga wuxuu yidhaahdaa lohey lohey intee kay nugul laakiin siduu u fakaray ma ahne haddii nin hawiyaa uu xidhi kara nin degli iyo mirifla ah oo macnihii sam sam ay kursiga ku joogaan aragaane xasan sheekh maxamuud hadduu lafta gareen soo xidhi karo xasan sheekh maxamuud haddii cabdirashiid jilaay caradiisa hadda aad u jeeddaan jagada uu ka qaaday haddii xasan sheekh maxamuud uu xasan cabdinuur xidhi karo haddii macnihii nin hawiye ah nin digli iyo mirifla hadduu xamar ku xidhi karo haddii nin hawiye ah ma arkaysa lafta gareen uu soo xidhi karo nimayo adduunye waan u joognaa shuuti hadduu soo xidhi kara lafta gareen toogashana ku xukumi karo shuute iyo saalax laba nin oo hawiyaa hadday ma arkaysa macnihii xildhibaanada toddobaatanka ah toogasho ay ku xukumi karaan ay soo xirxiri karaan soomaaliyay markhaati ahaada waanu joognay laakiin xasan sheekh maxamuud sidaasuu qorsheeyey intaasi waxa weeye xaaladda hadda taagan waa faad yaasiin warqadda uu soo qoray oo aniga nafsadaydii laifeka la igu kalifay shacabkayga sharafta badan lab iyo dhadig macalinow warqaddaasi ma barankibaa mise waa dhab cawada wax noo sheeg hadda qabso marka hadda jawaabta qabso waxaan u malaynayaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo siyaasaddan ka hadlaynaa dhahaya warqaddan in ay maarkaysay macnihii sheegi karin sababta loo soo saaray iyo dhabnimadeeda anaha kuu xaqiijinaya warqaddan faad yaasiin uu soo saaray barankii ma ahan waa xaqiiqo maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo faad yaasiin xaaji daahir way kala tageen salaan iyo kala tagay ayay ku kala tageen waa dhab laakiin faad yaasiin warqaddan ma uusan faahfaahin anaa kuu faahfaahinaya meesha la yska qabtay iyo sida la ysu qabtay intaasi ma u dulqaadan kartaa intaan kuu sharaxayo waa ka kabanaya maxaa lagu kala tegey ilaan isagu sabab ma sheegin wadajirka iyo siyaasadda waa kala guurnimo ku dhahay maxaa lagu kala tegey maxamed cabdillaahi farmaajo afar maalmood ka hor ayuu ku soo noqday qatar turkiya istanbuul macnihii joogay waxaa dhacay kulan u dhexeeya faad yaasiin cabdishakuur mire nimay dhahaan oo xildhibaan ah kulana jiis oo xildhibaan ah anuu cabdishakuur miraha qabiilkiisi ma aqaano laakiin waxaan aqaanaa faad yaasiin waa aw xasan beesha dan wadaag ninka la yidhaahdo kulana jiis isagana taliya ku-xigeenkii iyo sirdoonkii nabad sugidda qaranka soomaaliyeed mareexaan weeye farmaajo waa mareexaan ina mirahaasi cabdishakuur mirahaasi mareexaan inuu yahay baan u malaynayaa ayaa kulmay kulankana markii ugu dambaysay farmaaja dadka u yeeray farmaajo qatar uu ka soo baxay wuxuu yimaaday turkiya arrin muran ah oo muddo taagnaa xal loo waayey oo la xallin kari la'aa ayuu u tegay turkiya in lagu xalliyo quseeya guuritaanka siyaasadda maadaama kambayn la geli rabo faad yaasiin xaaji daahir waxaa lagu yidhi faaadow dhegayso
كامبين بانو قلينا يا دهاي فرماجو اللي انتين بيليين موت فرماجو كل قسمة نمايو أنك النبض ينولو الهدان ناي قص قص مقلي كرنو دل كان بدبادو وباهاي يحي سيدي قبرير او لصوق أروسي او هو يديد يا بيد لغا سوك حيستي ما أركتي مرنا دهيسا نينكيغنا وان ربا مرنا دهيسا او يدي أبهينا وان ربا قريغينا وان ربا قريغينا وان ربا نينكيغنا وان ربا هيدينا وان ربا ما شقينا يسو دل كان بدبادو أباهي هاي سياسة دو ويكروش هاي ليقادة دل وكجر إلان كسارنا واي فادي ياسين وحالو يري النجا عن استوفيق صنو مدحوين فرماجو مدحوين هاو ترتمو دمانتين فرماجة عن اسمو وركا عدو دقيسو ملحن بيقاد باش فادي ياسين حاجة ظاهر وحو يري نمان يهو فرماجنا وان لسينا وحانا كو قرب لسينا سيدوك لي حسن علي قير او اه رئيس الوساري هوري اي محمد عبد الله فرماجه او كان فرماجه وحو يري حسن علي قير مربو ديقة نقلي سببتا آن اجبنين وادراد ديسي تين رضي شن اطمانكي مي لبادا كون لبي لباتنك دورا شادا سي مركز لقلا يينا فاد ياسين سيدان بو اقود لقنا حسن علي قير جبك فاد ياسين جبك فرماجو وجبين قيبو كأها فاد ياسين مركز رمت الله هلو محايا لوحو لها ماركي سي مركي لقلا ييبا فرماجة إساقو نن معني بقول كي بقول تيم كيسي أنا هشيس أهين أيو تندر دي مادة جوردن بوني مادة مركو إيمان أيو تندر دي سادو تين فادي ياسين حاجة ظاهر وحو إساقو إسكو دعين وحو تاقنا فرماجو فرماجو حسن علي قير هلو تنازلو أديك الرئيس الوسارة نقو فرماجو حسن علي قير الرئيس الوسارة من نقو نينو أديكنا التوكال هذا الرئيس الوزراء النقو حسن علي قير المدحوين هالنقضو و 15 مايو مركز لقلي رب الدورة شذا اللي بدك كوني يلبي البعطك دجال وين بعد نحمري فرماجو يا حس أي فعد ياسين مركز وحي كل دجال لمن حسن علي قير فرماجو مركز مركز وحي تاجنا نيو حسن علي قير النقو ضل كأنكو آمني أيون خياني مركز النقو نانو ربيين ونقف جنبيو وتندني ونوف الشليي حل كان كقادني هذانا معني بدبادة قرن بونوغو بيري لباتو نو جيستي نيو نين كان معني تيم كان ماهن وكبحي نمان كاسي وحلق يبصدو وحلق وضد ده اديق اللو وضد ده نجدع مرد احداث الله يفهم كوكو شاقي معني تركيا يدو للجوغو شيخ شريف يفرماجو فرنية فاد ياسين وحو اوكيناي حسن علي قيري وحان ربا ان ماركي سمعني ان كله شيسيو يري حسن علي قيري اي فرماجة ماشا سا مركاسي لقوه شيسيي فرماجة وحو رهشي سوان قاطي لكن قد كان مربا نلقى قنيني مؤمن كان اللبا جار قد لقى موضا قنينو ماشا بدبادة دل بالو بهاي هاي نين كان ضدكي دلك وحكا بربريو قيب كمي هاي قبيل بوراعي هويزم يدارو دي زمان ناقا كماشا قيرنو دل كان بدبادو وباهان يهي نبط إيه نلولنا وابدر إيه داروت إيه ديقل أو مرفلا إيه دموذاك إيه هوية ماي إيه محا إنت ودنيين تأه تيم كوبتنسي دل كان بدبادينا إيه معني بالو باهان يهي وحوكو يري ماركا يسير نين كان واهشين لكن معني كان بين كان قيب كمان نقون كارو إسكي ساو كنابت إيه أنناقا تيم آن هاي فادي ياسين أو كهر حسابت ماشا سي جوبتي مركي وجود دم بيسد دجال كاسي فرماجو وحود دم عي إنه صاح اللي مرك وكوقن عي فاد ياسين إن مارك يسني كاسي وكدا يتيم كنا بدي نقول مر هدي مر وكبحي ومعني معارضك والراعي ضل كنا وخياني تيم كنا بدي نقول وخيان فاد ياسين وحويري أنا يجو حسن علي قيره وعن ربا يفرماجو إن عن لسنو يرمك حلك مركز لو فردي حسن إنه تيم كان أهادو فرماجنا إنه أهادو
هدي فرماج وايو حسن علي قيرة إنه نصو بحو هدي فرماج مدحوينه وكو حسن علي قيرة إنه رئيس الوسارة النقضو هدي فرماج وقوليستو وايه رئيس الوسارة وحسن علي قيرة إن كان بينك لغو قلاصي داس هدي حسن علي قيرة وقوليستنه فرماج رئيس الوسارة هقاتو أما أضي صوماليات أمر مدحوينه النقضي هالنقضي هسكفريست كبيشي وحاسيد وكلام مركان تفتح اسكو مرتين نين اي دهان عبد الشكور ميري او حل دبان او نبض اي نلول كميت اها اي نين لي رادو كلنا جيس او مريحان او حل دبان او ايان دوين او خوش شاقي انو نمان كان دمو الجديد او دوسي لكن اسقابيي واني اللايف او خوش شاقي نين كاسي هاوسو كجر هاو صحان ما هناني دين ده وحاجر مركان نمان مريحان oo iyaguna farmaajo mar dambe macnaheedu ma u ololeynayna yiri oo xataa macnaheedu reer dalal ah reer diini ah way jiraan ani hebel hebel ma ku dhahay si kastoo ay ahaato markii laga qoostay xasan faad yasiin haaji daahir oo macnaheedu looga caal waayay warniyo labadaan nin haysku wadin adigu tiimkan soo ma tiitaa doorashada sanad iyo googo aad dhiman campaignka bilaabanaya wax aan muwaafaq ku nahay aan u baahanahay banaanka naga dhig xasan cali qayre anaga tiimkeena farmaajo kaliya aan dhisanno ee farmaajo yeynan ku garab wadin qof kale oo ma arkayse macni isaga la tartama ama aan helno ama aan weyno tawakkal ala allahi maxamed abdullahi farmaajo aan ummada soomaaliyeed hor dhigno ninkan waa la tijaabiyay dalkana khayaana kama gelin dhibaato uma geysanin farmaajo macnii aan nafta dul dhigno maal iyo warbaahin iyo campaign isaga kaliya ama aan ku guuleysano ama aan ku guuldareysano laakiin lafta jecliya nudda jecliya sheekadaasi yacni farmaaja qof lagu barbar wadaa haddana hal tiim oo nabad iyo nolol aan nahay arrinkaasi ka joogsaa la yidhi ninka la yidhaahdo faad yasiin xaaji daahir warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya wuu diiday faad yasiin farmaajo muxuu sameeyey marka waa istanbul meesha turkiya wuxuu u yeeray farmaajo wuxuu u yeeray faad yasiin wuxuu u yeeray cabdishakuur ina mire oo xildhibaan ah iyo wuxuu u yeeray ninka la yiraahdo kulana jiis oo xildhibaan ah intaas uu yahay wuxuu ku yiri dhegaysta aniga kambeynkaygii madaxtinimada soomaaliya dhismihiisi saddexdiinaasi qayb kama tihin idinkana meeshaa rabtiin u guura annagana anigana waxa weeye dhankaanaan u guuraayaa iyadoon cay iyo ajaa'ifo aan jirin dhismaha kambeynkaygii soomaaliya madaxtinimada federaalka aan u tartamaayo yacni ma ogtaa kambeynka dhismo u baahan yahay faad yasiin baa kow ka noqon lahaa kulana jiisaa kow ka noqon lahaa cabdishakuur cali mire ayaa kow ka noqon lahaa saddexdiinaasi ka mid ma tihiin buu yidhi uma munaafiqaynin telefoon uma soo dirin anaa kuu xaqiijinaya warkaas wuu u yeeray wuxuu ku yidhi adiga iyo adiga iyo adiga kambeynkaygii dhismihiisi shaqo kuma lihidiin wabillaahi tawfiiq hadi farmaajo intaas markuu yidhi wuu soo baxay qadaruu ku soo noqday afar beri ka hor yaa igu beenin kara marka hadduu ku dhahay faad yasiin wadajirka aniga iyo farmaajo waa kala dhaqaaqnay ixtiraamna waxaan u hayaa madaxweynaha anoo ilaalinaya yacni dhaqanka iyo wanaaggii wixii macnihii sababta aan uga tegayna maarkayse macnihii ma caddaynayo laakiin dan shaksi ah ma ahane danta qaranka aan ku kala tagnay qoraalkiisa hadduu ku caddeeyey anaa hadda kuu sheegay warkaasi warka gadaal ka jirana hadduu isagana soo qara beenuu sheegay faad yasiinka nafsadiisa
wax waxa waxaad aan ku sheegay wax ka duwan hadduu soo qorana waa beenti cabdishakuur cali miri hadduu wax ka duwan uu soo qorana waa beento waa beenti kulana jiis wax ka duwan intaan hadda sheegayo waa beenti hadday igu beenin karaanna kulanka ma ka dhacay turkiya farmaajo afar beri ma jooga hadda meesha la yidhaahdo markayse qadar ma ku soo noqday markii horena ma igu beenin karaan in arrintaasi oo muddo soo jiitamaysay xalkeeda kama dambays uu u soo safray in lasoo afjaro bacdama kambeyn la geli rabo hadday igu beenin karaan way igu beeninayaan anigu hadda nabadii nolol maahay nin raxaweyna macnihi nin ogaadeen ah baa hadda ka hor waxaa la yidhi baabuurta ma arkaysee buurha kaba iyo daafeed inta u dhaxaysa gaaljecel oo geley bay geli jiray marka baabuurta raxaweyn baa inta badan saaran baabuurka marka dadka waa lagala degi jiray marka dad baa la soo dejinaya adigu yaa tahay anigu sideed inta istaag adigu yaa tahay adiga sagaal adigu yaa tahay sideed inta istaag adigu sagaal laba safay noqdeen dadka ninaa ugu dambeeyay ogaadeena marka labadii safuu fiiriyey intana ogaadeen intana sideed intana sagaal ma safkan sideedda ayaa la dili rabaa ama safkan sagaalka ah uu ku wareeray yaa la dhibaatayn rabaa markaasaa waxaa lagu yidhi adigu yaa tahay markaasaa wuxuu yidhi anigu sideedna ma ahi buu yidhi sagaalna ma ahi tobankan taaganahay marka waxaan ula jeedaa anigaygaasi hadda sidaas u hadlaaya iyo warbaahinteenna annagu nabad iyo nololna ma nihin dam alqushaash ama damuljadiidna ma nihin faad yaasiinna lama jirno faaadna lama jirno cabdishakuur ina mirena lama jirno ma arkaysa macnihi xildhibaan kulanajiisna lama jirno laakiin dhexdaan taaganahay xaqan raacayna iyo xaqiiqada inaan ummadda usoo gudbino ama qadar baa kuu soo hadhay qadar soo faad yaasiin ku aad uguma kalsoonayn haa markii hore sirdoon bay ka dhigatay wariye aljasiiru ahaa laakiin farmaajo ayay hadda kaga kalsoon tahay ayna dhisaysaa maxaa ku sababaynaysaa markii qadar iyo sacuudiga isqabsadeen dagaalkii qaliijka sacuudiga farmaajay u yeereen waxay ku yidhaahdeen sideetan milyan oo dollar oo kaasha qaado waa ku tuugaynaa qadar la dagaalan xiriirka u jar wuu diiday farmaajo qadar ayuu raacay raacitaankaasi qadar markaasi uu raacay ayay xataa ugu abaalgudeen in guri ay farta ka saaraan ee ku yaala dooxa gurigiisa hadda haddaad tagtid farmaajo saddex gaari oo aad la yaabaysid baabuurta xataa madaxda qaar adduunka aan ku socon baa taalla yaa igu beenin kara waxaan ula jeedaa faad yaasiin sirdoon ahaan qadar way ku kalsoon tahay laakiin boqolkiiba sagaal boqol oo jeer farmaajo ayaa mudiir ka ah meesha haddaan warka kuu dhammeeyo maxamed cabdillaahi farmaajo ayay qadar faad yaasiinka waxaa la lahaa farmaajo hoostag xaqiiqadaan kuu sheega aniga maogta ma munaafiqaynayo go ahead farmaajo qalinkiisaa ka shaqeeyay qadar taasaana kaliftay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud inta triib uu qadar tagaayay inuu farmaajo xataa gurigiisa ugu tegey markii tiishka uu ka dhammaynayay saynab macalin gabadha murusadaa abokarta ah ee farmaajo u dhexda sharafta badan markii ma arkaysa macnihi farmaajo uu jilbaha qabsanaya u dhahay dalka diktaatoriyad baan doonayaa iyo labada xisbi niyow midna adiga qaado midna aniga aan qaato niyow ila shaqeeya un dalkan aan afgembiyo wax walba ma arkaysa mar walba macnihi marka qadar lacag igala tuug uu dhahayay farmaajo ayuu u tegaayay ee xasan sheekh maxamuud faad yaasiin uma tegayna horta ma arkaysa haddii shacabka aan ka jaahil bixiyana kalsoonida qadar farmaajo iyo faad yaasiin meeshaasay kala joogtaa oo waxaa weeye markii sacuudiga dagaalkii qaliijka oo qadriyiinta la go-doomiyey oo turkida ay la safatay oo soomaaliyana qadar ay raacday farmaajo tiimkiisii markaasi ayuu farmaajo ku guulaystay inuu hanto qalbiga macnihii qadriyiinta uu mudiirka soomaaliya ay u aqoonsadaan ninka ay wataan ay dhisayaan wax walbana ay ku dhiibayaan ama maxamed cabdillaahi farmaajo ma tartamaya haa wuxuu u taagan yahay madaxtinimada soomaaliya u taaganyahay soomaalidu ha ogaato may iyo maxaa haddaad taageersan tihiin iyo haddaad ka soo horjeedaanba waxa uu u taagan yahay inuu qabto xilka ugu sarreeya jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ayaan dhoweyd qadar xasan sheekh markuu eritriya aadayay isagana wuxuu macnihi u dhuuntay farmaajo eritriya u dhuuntay waayo ballan baa jirtay
oo ahayd in maarkayse macnihii xasan sheekh maxamuud bay dhaheen muddo ku sin la shaqee haddii maarkayse macnihii uu ka soo jeestan annaga kaa qabanayna. Wuxuu uga dacwoonayay marka warqad ay soo saareen xasan iyo tiimkiisii ay farmaajo qofka intaas waa inuu dalka joogaa, qofka waa inuu sidaa ahaadaa, waa inuusan dembi lahayn. Warqaddaasu uga dacwoonayay hadda sidaan iskuma ogeynu lahaa afwarqi. Waa kan xasan sheekh maxamuudna afwarqi intuu u tegay uu yidhi afgembi baan rabaa inaan macnihii dalka military aan ku qabsado garab iyo gacan igu sii. Oo loo sheegay garab iyo gaashaan ma rabta ahaa, ciidamada Masar imaanaya Soomaaliya inaan kugu caawiyo oo ciidan Eritreana kusoo biiriyana ma rabta ahaa. Okay, Jibuuti ka haraa la yidhi marka. Waa tan markii dambe xasan sheekh maxamuud uu yidhi waxaan rabaa adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle afwarqiyow inaan idin heshiisiiyo. Afwarqina waa atooraha geeska Afrika, rugcadaa waay tuuganimada iyo khaa'idnimada Geelle wuu ogyahay. Geelle ma arkaysa in macnihii aan la aamini karin iska dabuureegiisii iyo Soomaaliya inaan dowlad la rabin wuu ogyahay. Wuxuu ku yidhi inta Geelle macnihii aad ka amar qaadanaysid, inta Jabuutiba aad la socotid, saaxiibow aniga adiga isma salaamayna la yidhi, haddaad meeshaan iska timaadid iska imow aday ku taalla. Laakiin wax gacan aan ku siinayo iyo caqli iyo cilmi iyo awood ah haba yaraatee ma jirto. Si kastoo masaarida aan isugu fiicanna, masaarida iyo moogtahay Eritreyaanku isku fiican yihiin, laakiin Jabuuti ka hare. Xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi adiga iyo Geelaan idin heshiisiinaya afwarqiyow, waa laga diiday gaashaanku u duruuray siyaasa afwarqi. Marka horta siyaasadda silsiladeeda geeska Afrika iyo midda caalamka iyo gudaheena waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed marka macnihi farmaajo macnihi hadday rabaanna ha taageeraanu, hadday rabaanna ha kor yimaadaanu, waxa weeye farmaajo iyo faadiyaasiin sidaasay ku kala tageen. Waana xaqiiq warqadda aad aragteen faadiyaasiin uu soo saaray. Xasan sheekh maxamuud wuxuu doonayaa xildhibaanada state-ka Maryland ka soo jeeda ee shalaytoola hadlay in uu maxkamad soo saaro uu soo xirxiro uu toogto, lafta gareenna inuu maxkamad soo saaro uu toogto uu doonayaa. Laakiin tabartiisu ma dhan tahay mooji. Laakiin waxaan dhihi karaa xasan waa dictator soo daahay low maanta Soomaaliya. Markaysa sidii siyaad bara oo kale xasan sheekh maxamuud uu gacanta ugu wada hayn lahaa, waxaan u malaynayaa madaxyo badan oo qoyan baa qalali lahaa, kuwa hadda qalalaya ka badan. Su'aal baan marka weydiinayaa shacabweynahayga Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, anoonan life rabin cawada warqaddan daraaddeed life-ka ay igu qasbeen walaalayaal, su'aasha ay soo weydiiseen warqaddan kala caddee suxufinimadaada Soomaaliyeed baa ku xiran warqaddan ma arkaysa inay baranki tahay iyo inay dhab tahay. Noo kala caddee macalinka lugeeyow, hadday baranki tahayna sababta noo sheeg, hadday dhab tahayna sababta noo sheeg. Aad igu dhahdeen sababtii waan idiin sheegay. Warka aan kuu sheegay war ka duwan qof sheegi karaa oo run ahna ma jiro sababta macnihii faadiyaasiin warqaddan uu soo saaray. Ma ku qanacsan tihiin sharaxaadda aan idin siiyey mise weli waxbaa idin dhiman? Waxaan jecelahay in ma arkaysa aad ii soo jawaabi doontaan. Waana mahadsan tihiin mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal haw, waxba energina ha gelinina. Hadda waad haysaan natiijada. Haddii aad isiin lahaydeen marka kaarka suxufinimada ee baarista dhabta ah wararka gudaha iyo dibadda, iyo haddaad macnihii iga xaqiri lahaydeen maadaama aanay nin Maryland u dhashay oo raxweyna, idinkay idin jirtaa commentiyadiina aan ka fahmi doonaa iyo marka aad isoo wacdaanba. Dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Inahaasi markay joogto faadi yaasiin nin qabiili ayuu u eg yahay, qabyaalad baa ku laban wuu qasan yahay, hawiyahana waa kuwii shalay toole gurigiisii balaliqaystay, boobay, bursanayay, laangaab waaye dhahayay. Maantana ma arkayse macnihii ninkii waxaaba laga fujin waayey ma arkayse macnihii Xasan Cali Qayre, dagaalkii ma arkayse xamar ka dhacayeyna oo ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Tribuunka ay imaanayeen markii farmaajo uu damcay inuu buudka la dulmaro nimankan Xasan Sheekh iyo Marinaayo markay galayeen, ninka macnihii gacanta ka qabtay farmaajo isagu ahaa. Doorashadiina ma arkaysa ninka macnihii Xasan Cali Qayre ayaa macnihii madaxweyne noqon farmaajo lahaa isagu ahaa. Marka waa idin salaamayaa guulaysta oo liibaana. Muuqaalkan muuqaalka iga kor haddiina la kala qaato faadiyaasiin ma qabyaaladaystaa?
xogo ma dhanka qabyaaladu aaday inkastoo dalka uu soo shaqeeyay top 10 uu gaarsiiyay amaan iyo sharaf uu leeyahay isaguna mise ma arkayse macnihii waddadiisi toosnaabuu weli hayaa ma laban yahay mise waa caadi idinkaa ka jawaabi doona isagana anoona shaksiyadiisa aan ku xadgudbin laakiin warka waa sidaasi dabcan waa wariye saxufi weeye waxbaara intaa soo shaqaynaya ixtiraam weyn baan u hayaa marka kaarka igala noqda ama isiiya aniga dartiinaana usoo galay lifeka caawa waa idin salaamayaa firdowsa.